iyadoo si aada loo weynaynayo maalintaa AIDS-ka ayaa munaasabad arintaasi lagu xusaya waxaa iyadana lagu qabtay magaalada Garoowe. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya wariyahayaga Sharmaarke Cabdulqaadir Jaamac oo nooga soo diray warkan Garoowe. xarunta jaamacadda BSU ee Garoowe ayaa maanta lagu qabtay xuska maalinta AIDS-ka adduunka oo sanad kasta maanta oo kale la qabto, iyadoona munaasabadda soo qabanqaabisa hay-adda ka hortagga cudurka AIDS-ka ee BAG oo kaashanaysa hay-adaha la shaqeeya. munaasabadda ayaa inta ay socotay waxaa ka soo qayb galay xildhibaanka ka socda baarlamaanka Puntland, saraakiil ka socota hay-adda WASH, UNICEF iyo marti sharaf kala duwan. madaxa hay-adda cudurka AIDS-ka BAG Dr. Cabdiraxmaan Ciise Maxamuud dhaga weyna ayaa sharaxaad ka bixiyay cudurka iyo sida ay uga hortagaan. walaalayaal, maanta waa maalin caalami ah oo laga xusayo dhammaan daafaha caalamka adduunka oo dowladda Puntlandna ka mid tahay. maalinta AIDS-ka adduunka waxaa la ictiraafay 87-dii baa lagu dhawaaqay in xanuunka AIDS-ku jiro 27-kii bishii Julaay. caalamka oo dhan waxaa xanuunkan ugu nool 33 milyan oo badidoodu ay ku nool yihiin dhulka ka hooseeya saxaraha. inkastoo daatooyin badan ay jiraan, misana daatada rasmiga ah waa daatada ay ku dhawaaqdo WHO iyo UNAIDS. sanad walba waxaa u dhinta 2 milyan oo qof. xanuunkaas isaga ah markaynu u soo noqonno Puntland, waxaa ka howlgala xarumaha wasaaradda caafimaadka oo ah 4 VCT, 14 barnaamijka BMCT-da waa barnaamijka looga ilaaliyo in hooyadu xanuunka u gudbiso ilmaha, TB centers-ka oo lagu baaro, iyo xarumaha dhiigga lagu qaaday isbitaalada waaweyn oo iyaguna 5. Cabdalla Maxamed Muuse oo ah dadka la nool cudurka AIDS-ka ayaa goobta ka hadlay, waxauna sheegay in cudurka inuu yahay mid uu Ilaahay keeno balse loo baahan yahay in la soo dhaweeyo dadka qaba oo la garab istaago. qofka xanuunka laga helay waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba asa awooda. ani maanta liga helay hadaan ii sheeg miyaa aaminaysa 8 kiilo noqona maarta hadda aad ismihi yani HIV tamii ilaah sniin iyo qamiis waa soo maa umadaas waxay qabta ka badan qabtaan. maanta alabkeena nagu badayaan diidaa mooyaane dhiirgelinta oo BAG ee ICC aan ku socdaane, waayo haddaan socdo baarkooda shaqaalahood ka waardiya waa istaagaan hadduu baar wato waa niida irismi. laakiin haddii oo ninki BAG hadoo ii ordo shacabku Puntland ii ordo maxaa sameynaa? wallahi ma arkaysaa meeshaan waa lagu fuuqaya adigana waxaa la kaas buufs waxaa cudur aan kaa baxeen. waxaa u sheegay dadka xanuunka la nool inay buufs qaadeen cudurkan daawale ilaahay subxaana wa tacaala cudur oo keenin daawadiis ma soo dejiyo cudur asa oo keenin daawadiis. waxaa laga yaaba maanta Garoowe inuu cudurkaasi daawadiis taala laga yaabaa geed inuu yahay inuu keenin yahay aan la ogeyn. xildhibaan Maxamuud Faarax Warsame oo ka mid ah baarlamaanka Puntland ayaa ugu dambeyntii ku baaqay in la faquuqin dadka qaba xanuunka AIDS-ka. dadka inaan la faquuqin, inaan hadii la guro yahay laga dhigin isolaati laga dhigin aad bay ku fiican tahay, waana soo dhaweynayaa. laakiin haddii la yiraahdo war xarumo gaar ah loo sameeyo oo baarlamaanka iyo hay-adaha ay kulaha ka shaqeeyeen xoogaa raalin ha laga ahaado, waxaan dhihi karaa waxay ogaanaysaa xoogaa dhiirigelin sina jiraa dhiirigelin aan lagu dhihi karaa. marka xarumo loo sameeyin mayo dadku annagaa dhalnay, annagay nala dhasheen, annagay nala midyihiin. xarun haddii loo sameeyo, xaruntii dadka balaysan way yaaba la leeyahay marka. laakiin hadda maadaama waxa la xunkii cudurkan AIDS-ka ayaa la sheegay 25 sano ee lasoo dhaafay inay u dhinteen ku dhawaad 4 milyan oo ruux. shamaarka Cabdulqaadir Jaamac.